Valvalanchi Media. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. ETV as the ETV. Oh, Suwan. What? Saha kugo iha anika du dhaxda abadhimay iha hiye lele hiye iha hiye lele hiye iha ay dooy odiba iyiri iha ama soo gaban ga absada iha aguntiga hoos ma u dhiga iha agar iska ma ka afura iha ay dooyana waxaan ku idi iha oday du saaliyo iha oday du sahar jaclo iha ma dhan bu fulinaya iha ma dhusu ma agaya iha sidee oday loo gala iha asanka qori laga gasha iha sara loogu xurbiya iha hadu aanu ku yiri iha aday baa loo lisa iha ana loogu soo alxa iha hiye lele hiye waadahay hadu badana ku yiri iha abar baa laga soo shubta iha hadu aanu ku yiri iha aday baa loo lisa iha hiye lele hiye iha hiye liye hoobiwa iha hiye liye hoobiwa iha hiye liye hoobiwa iha hiye liye hoobiwa iha yarta soomaalida dhaqankeeda weeye ugu qaalisan ciyaartana khibrad beela la gaara dadkii hore ciyaar jiray ninka gudoomiyaha ugu sareeya barcada la yiraahdo afkaarna uu ku hadlaa isaga iyo wuxuu leeyahay in xoog haya ama fayansa la yiraahdo in ninka oo kale afka ay ku hadlaa ma ninka isu soo dejinaya marka waxa la yiraahdo ninka astaba barcada barcada la yiraahdo waa nin uray ha nin baa ku xigeenkiisa ah waliba ha afkaar uu kula hadlaa haye wuxuu yiraahdaa wariyaha kowne waxa uu dhigantaa wariyaha hebelow uu dhigantaa hebelow wariyaha kowne soodhanaya bihan maani xaadir ama mustaciin oo kale soonaho hoos madoobe afartood timo ragax ku laagan kowkow kuma bahamso kowdooda jar waxa weeye gurigaa alkaa ka muuqda soonu soonaha hoos madoobe waa xaafad meeshaas afartood timo ragax ku laagan afar dumar ku jira afar dumar ciyaartana kowkow kuma bahamso gabadh gabadh waxba kama tartan garanaysa haye kowdooda jar in kama siinaya markiisa ha bal ku dhufo waxaad u haysaa dadka horta waxaan u hayaa haddaan isdoo waxaad bulshada u haysid u soo gudbi ilaa waxay qaadanaysaa ramadaanta dambe kowdi laakiin seemi waxaan soo gudbinayaa in yaro maanta ilaahayga yeersiiyo ku saabsan kooxda xikmad iyo xaraam oo gabayar sida kowdi waxay odhanaysaa gidigood ba noolaha horta dadka ugu garaad roone misana kala garasho weyn oo kala guddoon wacane ha yeeshee gadeedi iyo intuu goobtani la joogta goor kastoo la joogaba kuwii gelna laga maarmin kaafiyada arooskiiyo markuu guurba soo biiro gabagaba tacliin iyo hadday gacda soo korodho gidigooda meeshay galan waa gariirtaa gawsaha qosla iyo marag gaxgaxi soo yeedho ummaddu waxay goobayaan kooxdan qaarka xikmad iyo xaraam soomaha ana hees baan qaadaya inantaan jeclaade suniya habil dhalatiyo salxayaha bidaraha asalxaya bidaraha socodka iyo lafya markay marayso surimada sacdhalaala mooda asacdhalaala mooda haddii ay sidaa tahay waa siloontay adiguyo ise seegnay annaguye waan kala soconaynaa ka waraba aniga madaxa idiguma dawadfato dhaxalbaan haystaa wariya markaa waraabana u dhiyo markiisa anugu beri baan gaba isku dayy beri ayaan anugu xagga jabyaagaan dee ku ahay baraaye ku qaba war su-aal baa ku weydiinaya
magacaagu ma dhruwaa ayilay ba kowd waxa la dhruwaa jaaday ba halkaato isaga waraaba qaylay waraaw xulay dhruwaa waa waraaba qaylay haa waraaba ka tii kuma ku dhana waxa qaylay qaar bay guduu dhruwaa jaaday yaa naga daay wey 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 kudu fa wey kudu ma qaro sadigaa kala tura dhruwaa waxa bari baan wuliga gabay isku day hanka gabayadana bilaaga ku qaba hey salaan arabiye baan in yar jiraydi waa ko waa qaar nanu kumii waalay 19 labiyo todoba ta kii salaan arabiye yar jiray diga agdalay waxa laga lis abaldiana he sabu la dubay waynay maraq la haatay bankatu ya waxa laga hela sofayal jabane warabo hadu dhidhi galo madaw yaa armal dabada gel lagu xiray wastu fanaysay iska rogo marka idu xgashay dabada rogantay xanadu kubi walay ya kabagi gabeel maray waxaan garanayaa maalad gabayga ka tirsan meel madala haye oo dadku ay kula yaabaan ninku midow idinka aamus waxaan ay dadku waxa kula yaabaan oo saaxiibada aragtay ha ayaa tagay abba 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 maxaa hadda midow aanan taar haye ar waxaan idhi ha marka gabiye gabay isku day waxaan idhi haye waxaan idhi ina ta jiclaataa haday furinka taageerto taageerto roodi badan na soo gadaawo mid ku danahay allaba wuu ogyahay hadaa diida hadalkeedoo baa soo miisto miisto bilan ta jiclaada adiga way ku naxaysaa aa adduyada ninka kugu qufaca waa la yaabtaa hindisana haduu kugu darawo istiil saara farta dhaqda aan hor jiray iyo barraqdaydii dhatoosh baxay hilaac biligdi later oo kadi arriyo ninku kamiina waa waadi si islaan xiroo dhaka xad kaga taalaa mooda xafiis loo dhiba xajiga waayay qadanay jacaylkaagu waa moofado kale aa farta dhaqda aan hor jiray iyo barraqdaydii dhatoosh baxay hilaac biligdi later oo kadi saytuunka wixii loo cunaa waa qudaarnimo adigu qaraar yahay mar rabicid ma rugtay adigana waxa ku jecelay quruxda weeyaan haddii aad fool xunta hurdada kaba kiciya yaa dayo wataga yaa ma garatay haye waxa kala yidhi hadalku wuu iska socday wuxuu hadal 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 haye haye maxaad ka waxa kala yidhi ninku midow waa weynaa waxaan idhi waa ka baqay ilaa kuma jecelaan kuma jecelaan kulkii hooyada ay magtiba soo durnaa keen magaalka aashiq isku horodo kale ha filimadii inaad tirada ku dhiibaan gabigeedaba xasiid baarigaad ku hayso ما هو عادي وعاد عيال خيام مطول عطوا دبنا شليانون كل عطنا عشقة وكل اشتاي حيران جعلوا دردريبا كسهل لما كان عروت لك كل قاضي كله في تقدر تقدر هو تيجي واحد ناس أري مودو نقاب كهجي وينا يده نفس نظام دي أنا لما هيو موكت هذا هو بكرة آه وني كهود ما بحني وريا حتى ما وده وده ما تبقى يجي مسؤول يجي هسولك وده أنا يجي مقبول هو يلا ولا شيء كورال يا أنا وش وده أنا يجي بس دافيا لا واحد اللي فين كأورك هاي العرب قال قدي ده رودي أنا أعرف كدلو هيه بعويه ها إيه ربنا ولا يا هيه أنت سوها كوسيسا اللي يرى لا يرى لا يلا ضاي هيه كودي وعلى ولا يسا واحد إذا وين ندن بعيوه أركينه دقوه نمك لاين اللي أنت وحيه هاي قارب دقاقة كل شيء عدو بده هاد يحكي له يودن تيار الله بارك هيه آه قارك له دم كودن دب تيانو شو كده جيه نيفورا هيه ترى تي تما دبا كويس كدور مايو تعلين تيجي نيجي دلالو قاتو دقشنا إلا هو ترى داون أيوه aashayna dugulin waku ciyaaraya filmaan taadana haye ayay ku balahay aanay sabsabki waxa abba hablaha dhankoodana dhabtiyaanu sheega dhagayinay fura haye haye kabri dhe hamid abkale dhabankood lahaan jiray dhayg lugu jiray muqood dheera soo kuwan isdhiiray dheera dhabto qooshtay wajigood ku dhobe dheera rugo jirkoodi allah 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 aad madid barbarka aad aad roodi baysan dheriga karnayn haye ina madad dhankoodana dhabtiyaanu sheega dhagayinay fura wiilashi dhamaantood duuniga cunayeen iyo dft ba gooyo alena dhaqdaar iyo qaadka dhishaaro saqda dhex ku gaara waa bariga beenama aniga mi waalay waddan ma halka ku tabay qaar ka dhankoodana dabti aanu sheegay dhagihiinay fura ayay waa furay waxba dhalashadiisi magac ku dhahnaa bu dhoolin galiyo landeer yidhaahda reerihi dhigoodana dhulka ay ku jeedeenoo dhaameerka geedka iyo dhurtaxay ku sheegan haye haye intaas oo dhaliilo isma aan lahayn oo ay dhibtoodu badan to dhalinteenu leedahay hadayna ka dhidhiin xumahana ka dheeraan dhulkoona la godoomiyo deli baan ku dhawna imi kaaba shikanna imi kaaba dhahinteedna waxay tahay dhahinteedna waxay tahay dhanka diintu taalo dhaqsi aanu gaarnay war ma tahay misoo laba waag yaa mustaciidin yaa wasaas lama wax kale yaa laba kowdi marka hadal yahay hurto ma dhamaato een markastana waxaan ku daraya kabanne waayay hees kale ku daraya habad kayga tan ku taala xadantaysa xamash weeye nasiheedu xaalus buuran حمالتي مريهدا ويسك حيدي حين كان وفحال قال حوق الله حبت كيغا تن كنت لا حانتيسا عم شويه الناس هادو حالص بور الله حمالتي مريهدا ويسك حيدي حين كان وفحال قال حوق الله قبل ودن ما هو مدح الله ما ورد وامدا ورد يا حبت اني قحماتها يا حا
وصاحب أنا كنا أبسحه منه يا يا ما قرته اللي بوق وحن ده هذا الكل اللي نجيب من مايه منافتي نجابه واريا هذا منو كل شجع ما حد شيء السحرات هو كاي مرس هذا كم حكول شيء ده واحدة ده وانا كمر هذيلي لا ما حتي ما نقول مر هتان قيله اللي ح ورابك قيله مر هتان قيله انت أنا كشبانيني أبشر شيء هذا الكل وا لا كبر لا إله وبرج بس ويا هتبي بس إن برنامج هو كل حبذان أنا ديار نيت أتوقع نقول تلاقي لي ما دام كل حد مقعد الله يرحمه مدي حرابه إنه ردي صبر إنه هو ديو سجانا وحتى يدونا حتى هسي وتا وإنه أكثر دي أكثر كده دينيا والسجانا إيو إنه ردي صبر إنه فيلمات يعني نقول تغنين لا بد من إنه سوكو صدرنا إن لما أنت هجر يا شيل وحنقول هم بليانية بليانية سدوا عن نوت هجران شرفتي اسمي كتشرو ادبانو همبليني لما انتك انت صومالي كوها عشان ادبانو شارع انا يقول كلا سارين داس اول صور دوب هل جيسي وغيري يريم بوليو انا تخصين تيب قلما ايام با قبي قود با افريكا يقول في الليل لكن ما دام انت الهي نسي صوماليا ولما تقوصت ها ها على بابا تطفر بدم نيام الله نيام مليون بليان بايان ها مركا اين waxaan ugu talagalay program kana ruwayda badan baan ugu soo dhigi doonaa dahayn iyo qaabkan aanu diyaarna aragteen iyo masharaxyadan ruwaydan ugu soo dhigi doonaa masharaxya waraysiyo kala duwan baan ugu soo bandhigi doonaa waliba aan waxaan ka balan qaadaya taariikhdeeda one maalinta garaasay laga bilaabo ilaa iyo haddon taaganahay oo comedy oo dadanka ku soo maray ha inaan idii soo bandhigo iyadoo waraysiya oo aad uga heli doontaan waxyaabaha fara badan la isoo maray markay idinka ogaanay maalintii ugu naxdinta badnayd maalintii ugu qosolka badnayd iyo maalintii ugu saxda badnayd waxba idinka ogaanaya ma garateen studiyaha qurux badan aan idin sameeyay in idinka ku tala galay inaan wax idin ku soo duubno ama wareysi ha noqoto ama riwaayad ha noqoto welcome to open hanis waka ana grisha matqana anukum ya walaal I have three certificate and five certificate Yeah. Bell Bellacci Media.